ciidamada amaanka magaalada Dhahar taliska qaybta gobolka Hayland iyo maamulka degmada Dhahar ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyaha loo yaqaan qaadka kaas oo si sifo sharci darro ah loo soo galiyay magaalada. ciidamada ayaa sheegay in ay ka soo saareen xaafadaha magaalada shakhsiyaadkii wadayna ay gacanta ku soo dhigeen halka kuwa kalena ay ku daba jiraaniin. maandooriyahan qaadka oo ka koobnaa 3 jawaan ayaa meel fagaara ah lagu saaray dabka. taliyaha saldhigga Dhameebaashi Maxamuud Cumar, gudoomiyaha maxkamadda Cabdiqaadir Cabdullaahi Maxamuud, maayirka degmada Cabdifataax Maxamed Salaad ayaa bulshada uga digay soo galitaanka maandooriyaha qaadka in ay ka waantoomaaniin lana qaato awaamirta dawladda iyada oo dawladda Puntland ay hore go'aamo uga soo saartay. saaka waxaanu soo qabanay ilaa xalay heegan u ahayn qaadka oo la mamnuucay si qarsoodi ah iyo tuuganimada magaalada inuu ku soo galo oo aan ugu dhacnay gurigii lagu rogay ninkii gaariga watay intuu gudoodi ku keenay abaaraadu labadii damaa baan ka war helnay waanu naga baxsaday isagana aanu raadinayno hal nin aan ugu tagnay oo hadda uu xidhan yahay. waxaan marka uga digayaa dadka reer Dhahareed ama reer ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta qaada kan mar waa sun oo waxa weeye Itoobiya warkeeda waa haysan 70% bay maraysaa xanuunka coronavirus. waxaan leeyahay la iska daayo laga waantoobo waana soo qaban doonaa gaadiidka sida qarsoodiga ah ku keena mas'uuliyiinta leh hadhow yaan la seedeen waa la soo qabanayaa meel joogan oo soo qaban doonaa. sida aad arkaysaan halkan hadda waxa lagu gubayaa qaadkaas oo ah waxyaalihii la mamnuucay oo amarkiisu mar hore soo baxay. wax badan baa lala dhuuntay maanta waa ka la soo qabtay guriyihii baa loogu dhacay. waxaan leenahay dadka marka waxa in laga wada waantoomo shacab iyo dawlad iyo cid kastaaba ay ilaaliso. shacabku ay soo sheegaan meel kasta oo la geeyo wixii lagu qabtana xukunkiisa hore ayaa dadka loogu sheegay. gaariga lagu qabto waa la wareegayaa isagana waa la gubayaa dab baa la saarayaa. waxaan idin leeyahay marka dhammaan dadka aynu iska joojino hana la soo wada sheego hal la ilaaliyo waana sida aad u aragtaan oo dabka loo saarayo. wax raja laga qabo dab lama saaro ama la rabo ama cid kana rabto cid ka ganacsanaysa oo lacagta gelinaysa waxa looga digayaa inaan lacag iska gelin bulshadana in sida laga ilaaliyo wacyi gelin dhammaan laga wada sameeyo haday odayaal tahay iyo hadii cid kale tahay hadii mas'uuliyiin tahay ka taxadara. waxaan dadkan mukhadaraadka soo gelinaya hadir saaka waxaan isugu nimi inaan gubno halakan qaadkan oo la soo qabtay taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga oo uu sheegay inuu guri ugu dhaceen oo soo qabteen oo 3 baag ah. haddana waxa aad indhiina ku aragtaan in la gubay ganacsatada qaadka ka ganacsatana waxaan u direynaa degniin culus anagu isku duuban maamulka heer gobol iyo heer degmaba. waxaan leenahay ka wantooba waxa magaalada soo gelinaysaa in sharciga ayaa la tigsanayaa cidii damo oo soo galasa wixii qaada. haddana qofka xiran oo la sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolkan uu joogaa xirilaaliyihiina insha Allah isaguna adda xanuun baa haya laakiin insha Allah bismillaah kareem waxa la waafajinayaa sharciga. dhanka kale taliyaha booliska gobolka Hayland Jaamac Maxamuud Gabayri ayaa ciidamada gobolka iyo kuwa degmada ku amaanay howlgalkan maandooriyaha qaadka kaas oo si dhuumaaleysi ah loo soo galiyay maanta magaalada. lagu geeyay qaadka tarbaana oo degmada Dhahar la soo galiyay howlgal iyo shaqo badan ay ciidanka booliisku saaka qabteen saldhigga booliska Dhahar. waxa lagu soo qabtay qaadka hadir hortiina yaalo la gubayo oo 3 baaga waxa loogu dhacay gurigu yaalay. gaarigii iyo nimankii watay way baxsadeen laakiin ninkii loogu tagay baa xiran isagana sharciga la waafajin doonaa. dadkana waxaan leeyahay war awal buu karoone qarsoonahay hadeerna karoonihii buu sida karoonihii dhabta ahaa buu sida. reer Dhahareed waxaan leeyahay meeshay ku arkaan ciidankaas soo wargeliyeen kala qayb qaateen shaqada socota howlgallada lagu ilaalinayo ammaanka iyo xanuunkan hadeer wadanka silsilaya Allah inaga hayee nagala qayb qaateen. aad baan ugu mahadcelinayaa reer Dhahareed siday ugu hoggaansameen bandoogii iyo ciidankana ula shaqaynayaan ku sii dhiirado oo noo soo sheegan lahayd dadkan habeen badhada iyo gelinka dambe soo gelinaya qaadka. cid kastoo lagu qabtana sharciga la marin doonaa. awood kasta oo ay leedahayna waa laga howlgelayaa waana gacan baan lagu soo dhigi doonaa. ma aha qaadkii koowaad ee saaka Hayland lagu gubo waa qaadkii labaad degmada Ceelaya isna mid sida guri loogu dhacay lagu gubay saaka
oo isagana taliya saldhiggii iyo gudoomiyada degmada iyo hadda gubayaan waa qaadkii labaad waxaan leeyahay reer Haylaanow awal buu karoone qarsoon ahaa haddana waa karoonihii dhabta ahaa hal loo hogaansamo awaamiirta dawladda Puntland hana laga qayb qaato meel kasta oo jirna waa loogu tagayaa qaad iyo wixii la halmaana oo dawladdu mamnuucday wixii awal mamnuuc ahaa awal bay mamnuuc ahaayeen waxa la mamnuucay hadda oo dawladdu go'aan ka soo saartayna meel kasta yaal waa loogu tagayaa waana laga hawlgelaya cid lagu qabtan sharciga loo fajin doona aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa ciidanka saldhigga booliska degmada Dhahar oo ka hawlgalay hawlgalkaana si dhab ugu soo guuleystay Maxamed Khaliif SBC